maanta waxay ku baahan tahay maalinta Soomaaliya la badbaaday maalintii dowladnimada Soomaaliya oo dib loo badbaaday oo isgoos xun ay taagnayd maanta waa maalin weyn oo bulshada taariikhda ay xus doonto oo Soomaaliyeed dhaqaalaha uu magaalada waa meel baasiil la cunayo meelna loo fulahan baa macluusha waxa aad imin kaliya qof macluul u barare in magaalada laga soo dhaqaal intaas aad dhimay labada sano soo dhaaf wax badan u qabso labada sano buuxday wax badan oo oo qabta oo afar sano lagu qabalahayo laba sano ku gabangabeeyey inta dhimana waad rajaynaynaa dina la cafiyo iyo cuna cuna qabatay laga qaado iyo bariga afrika lagu biiro iyo waxyaabaha dastuura la ansaxshay iyo waa maqlayaa laakiin ma arkin weli meel ay ka hirgaleen ay ka shaqaynayaan weli ma arkin wallaahi waxyaabo badan kulleyba hadda haddaan ba laba kun ishee labaatanka si weyn in shidaal noola qabo haddii waddankiina waddanka ugu fiican oo wax waaye labada shidaal haystaan waaye nafta iyo gaas haystaan shidaalka haystaan marka haddii waddankeena la qodo waxaan leenahay waddamada adduunka ugu qanisan inaan naqanayna marka midda kelix aan ku ammaanaa waxay tahay rajada haddii noo soo socoto rabni shidaalka in la qodo rajadaasaa noogu weyn wuxuu asiga hirgeliyana waa wax cid kale hirgelisa maaha labadii sanoe soo dhaafay wax u qabso ma male markii laga reebo xoogaa yaro amniya oo qaraxayda iyo waxaasa yaraadeen weliba aad mooddo in madaxweynuhu oo isu koobay ex control balcad ex control afgooy inta u dhexayso oo xoogaa qaraxayda ka yiri inta kale waa sidoodii militaar badan waa dhammaadeen ilaahay ku mudan xagga macluusha iyo bifatahaadka iyo ilaahay ku mudanaada iyo macaawana meesha in la geeyo dadka masaakiinta dhoobeyda beeraleyda taasi waa lagu dhaliilaa lixdan jir iyo lix jeclo iyo soomaalida shiisa oo halkan kusoo fuulay maanta dani ma hayno ilaahay ku mudanaada axmedow waa isa galabgalab waxooshiisa iska wataa un ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankaani magaciisa xataa ma naqaan heerkaasi mare labada sano soo dhaaf dhaqaalaha un magaalada waa meel baasiilib la cunayo meelna loo islahambahayo macluusha waxaa dhiman keliya qof macluul u barare in magaalada laga soo dhaqaal intaasaa dhiman labada sano soo dhaaf maanta waxay ku baahan tahay maalinta Soomaaliya la badbaaday maalintii dowladnimada Soomaaliya oo dib loo badbaaday oo isgoos xun ay taagnayd maanta waa maalin weyn oo bulshada taariikhda ay xus doonto oo Soomaaliyeed marka wallaahi haddaa dhinaca kale u gudbo madaxweynaha maxaa u qabsoomay madaxweynaha waxyaalo badana u qabsoomay talada wuxuu soo fuulay ayadoo dagaalo lagula jiro xagga iyo qabaa'ilada ay kula jiraan shabaabka ay kula jiraan marka asagana meeshii oo ka riixay dagaaladiisii shabaabkii dibaa loo riixay waa meelo badana laga xoreeyey dhulul badana laga qabsaday haddaa usoo laabana magaaladii muqdisho oo laisku dhex haystay oo taagtaag badan oo ka jirayo oo maxaa la yidhahdaa meel lagu kala harsado lahayn oo ammaan ka dhigay ciyaal weeradii oo meel laga istaagaysan lahayn oo ummadda Soomaaliyeed dhib ay ku qabaan maalintu imaaday waxyaalo badan uu ku qabtay xagga amniga xagga nadaafadda waa lagu ammaanayaa halkaas marka madaxweynaha wax badan ayuu qabtay haddartaana waxaa ka rajaynaynaa labada sano ka dhiman inuu waxyaalo badan sii qaban doono xagga iyo sharciyadana waxyaalo badan uu ku bedelay waxaan rajayn doonaa inuusan teenada uusan ku laabaninoo doorasho ka duwan doorashadii hore inuu gali doono insha allah wallaahi horta wax badan u qabsoomeen wax badan uma qabsoomin sida iyagu ay sheegayeen oo asiga iyo qoladiisa qodan la shaqaysay sheegayeen wax badan oo adyaal kula dhahayaan waa qabanaynaa weli u qabsoomin waa arkay wax badan ay qabteenna waa arkay waxyaabaha ay qabteen diincafin iyo adyaal la kuurayaa cunaqeyntii hubka iyo waxyaabahaas bariga afrika iyo oo lagu biiro iyo arkaya waa maqlaya laakiin weli meel looga haddii sheeg weli looga shaqaynayo ma arkin wuxuuna waxay rabaan markii la ciliilaado waa la sameeyey oo waa la yeelay in lagu shaqeeyo marka waa un la yeelay oo diina la cafiyo iyo cuna cuna qabatay laga qaado iyo bariga afrika lagu biiro iyo waxyaabaha dastuura la ansaxshay iyo waa maqlaya laakiin ma arkin weli meel ay ka hirgaleen ay ka shaqaynayaan weli ma arkin haddaan dhowr qodob ka taabto wixii u qabsoomay labada sano oo madaxweyne xasan sheekh oo macnaha maanta u buuxsan 18 May waxyaalo badan macnaha u qabsoomay waxaana ka mid a in cunaqabatantiina ka qaaday in beriga bulshada afrika aan ku biirnay in maaragtay deyntiina ka cafiyey in dastuurkii intaas mashruucu ku socday la bilaabay oo afartii cutub u horeeyay la ansixiyey inta dhammina la dhammaystiri rabo waxyaalo badana iyo dagaalka maaragtay
حرينت بحرينت ما رأيت أوس عضو ملف عن مراي مركا واحد بدنا أوقف صوم لا بس نوقف حد واحد بدنا أوقف سو أفر سنو لو قبل هاي ولا بس نوقف قبل قبي أنت دمنا واحد رجينا أنا رمستر إن شاء الله أنت مدحونه هو متقن أنا مرتي إن عرمها جبدة وأوقف صومين ومحوها بدي وسعودي وهدينا يكبرون يعني محوها إن واحد بدنا أوقف تي لكن مدحونها سيدي سكلو دليل كلو لي هاي الصومالي ده أو القرابو أسمعنا وحومت غانا كدارتي إنه الصومالي هشيسة دوندن هشيس لا إنه متغانا كش غيدون مركز الصومالي دي واقوي مدحونه كنت لوشي غينا بدك متغانا أصعب بنا يوم بنت وشي غي مدحونا قد كل ذا أنا وكم مديه أنا مدحونا وعن جعلها هنا كنت وشي غو وأنا ولا الكيا أنا بدون كيسي أنا هاي وحنا يا مدحونا أهل كا أصل الله أبو الصومالي ده أصل الله أبو حريري إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسو عدان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة